qofka beeraleyda ah wuxuu ku jiraa xaalad amraysa inuu beerta ka tago ayuu ku jiraa marka laga reebo dhibaatooyinka lagu daro dhibaatooyinka iyo dhibaatooyinka kale ay ka mid yihiin jidgooyooyinka waxyaalo badan oo aanu excellency sidii aan kuu sheegay aanu doonayno inaan la wadaagno adiga iyo golaha wasiirada oo ay ku jirto runtii inputka beeraha ama bacrin la'aan iyo fertilizer la'aan waxyaalahaasoo u daruuriya beeraha inaanay haysan mudane ra-iisul wasaare sidii aad igula talisay ama i amartay maalintii aad imagacowdayba waxaanu ku dadaalnay wasaarad ahaan inaanu marka ugu horeysa midayno aragtida dadka u adeegaya beeraleyda soomaaliyeed wasaaradda beeraha iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale sidii walaalkay xasan wasiirka xanaanada xoolaha dhigtay daaqo halkan ka sheegay wasaaradaha productive sectorka ee ay ka mid tahay wasaaradda xanaanada xoolaha wasaaradda kalluumaysiga golayaal baan leenahay aanu had iyo jeer kaga hadalno sidii aanu wax soo saarka dalka iyo u siyaadin lahayn aanu kaga hadalno waxaanu mudane excellency samaynay qorshe qaran oo la barbar socda midka guud ee dalka isbeddelka national transformation plan-ka la socda ayaanu dejinay oo maalmihii dhoweyd markaanu gobollada tegaynay aanu doonaynay qorshihii aan dejinay inaanu la wadaagno dadka localka ee gobollada dalka si aanu waxaanu samaynay iyo baahiyahaan samaynay u ogaano inay yihiin kuwii ugu saxsanaa mudane ra-iisul wasaare waxaanu ku dadaalnay inaanu beeraleyda soomaaliyeed iyo dadka daneeyaasha awooddooda midayno hadday tahay iskaashatooyinka beeraleyda iyo taageerada aanu ka helno beesha caalamka runtii sidaad og tahay hadda qaranka soomaaliya aanu wax badan u awoodin beeraleyda soomaaliyeed inuu siiyo inkastoo aan rajaynayo sida adigu ballan qaaday walaalkay wasiir xasan halkan ka sheegay 5 sano soo socota in muhiimad weyn la siiyo qorshaha isbeddelka qaranka laga siiyo taageerada beeraleyda soomaaliyeed laakiin waxaanu ku dadaalnay inaanu awooddooda midayno wacyigelinno maanta halkan waxaanu ku haynaa waa wacyigelin ku saabsan inaanu annaka iyo beeraleyda dadka beeraha ka shaqeeya aanu isweydaarsanno dhibaatooyinka iyo fursadaha kadibna wixii aanu u qaban karno dowlad ahaan iyo wakiilada beesha caalamkeena taageera inaanu awooddeeda midayno marka excellency taas baan ka shaqaynaynaa internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah